Karibu sana bwana Deputy Speaker. Karibu sana governor wetu wa 2027. Karibu sana na Nige Ward. Karibu nyumbani. Ongea na watu wako. Ambia kwamba unataka kuwa governor ya Garissa 2027. Karibu sana. Thank you very much. Bismillahir Rahmanir Rahim. The area MP Mheshimiwa Salah Yaqub Farah. The DCC members of the county assembly present. The indication fraternity, wazee, kina mama, wanafunzi, wafafi, na Garissa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wada shimba umarain. Okay. Nimeambiwa nitoe kofia. Kofia das mahakukaran Mustafa 007. Waxaan gabana ugu qori waayay nimba hadda kursiga ku jira. Marka nidaamka iyo sharciga ma ogolo. Salah Yaqub waan inaan walaalnahay, inaan saaxiibnahay, inaan isla soo kornay, nin muddo fara badan aan isla degnayn. Waa nin karti aad u fara badan leh. Salah ani isaga aqoonteenna kama bilaabanin siduu hadda ay sheegay Cusmaan Dhegay, awoogii Cusmaan Dhegay kama bilaabanin 2013. Ani isaga reer Garis baan isla nahay. Reer Jaribo baan isla ahayn. Ka dambena meelo kale aan islama marnay. Aqoon aad u ballaaran baan isu qabnaa. Berigii wasiirka laga dhigay ninkii intuu baarlamaanka hor istaagay dhahay Salah anaa garani yaan ahaa. Waxaan malay wixii uu qabtana waad garanaysiin baa u malayn. Berigaa maxaad u malaysaa inay la dhehe maxaad CEC u tahay berkan faafi. Ilaa ninkan nin kursi doon buu ahaa. Marka Salah wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa dhaar xilligan aan mari hayo weligay waxaan oo kale ma arkin anin. Annaga maxaan nahay reer Garis. Garis warshado badan oo laga shaqeeyona ma qabno. Beero waaweyn oo la tabcadana ma hayo. Waan qabnaa beer laakiin tabarti uma hayno. Maxaan qabnaa wax la yiraahdo dadka aan uga tegi karnaa keliya wax la dhaho human capital. Hantida aad u dhaafi karto hantida maguuraanka ah oo qofka ibni aadanka aad u dhaafi karto waa tacliin. Maxaa nasiib wanaaga Salah inuu tacliinta Garis maanta hormuud uu ka noqday. Ilmihii iskuulka aadayeen ba hataa dacaskoodii loo soo kaday wax kale iska dhaafe. Buug, qalin, furaash, uniform, maasha Allah. Maxaa hadana igu sii yaabadneed. Uniformka uniform meel kale laga keenay mee faafi waa lagu dhex tolo wiil annagaba haddana tole. Marka mheshimiwa, I think you've left a mark in the history of education of Garissa County. Maada ilmaha tacliintaas ka faa'iidaan faafi keli kama shaqayn doonaan somo. Garissa dir bay ka shaqaynayaan, Kenya bay ka shaqaynayaan, adduunka daafiis ay aadi doonaan. Marka ninka horta loo duciyo arrin aad iyo aad u wanaagsan ayuu reer faafi u sameeyey. Ani waa wan yaabanaao macanir wareyaashow barbaaban soo qaadilano inta keen leen. Waxaa dhe anaga dhibka Garis nagu haysto ninka hadda MP-ga ka ee township buu dadaalayaa, aad buu dadaalayaa, laakiin heerkan maana gaarin anaga. To be very honest, anaga school fees baan bixin karnaa moogi, uniform iyo ma gadi karno. Maxaa dhe ilmihii baa zaa'id noogu badan. Marka Salax wax hadduu kaa soo haro tafadal noo keenay ama ramnagaani haddii waxa uu soo haro oo baaqi uu jiro waa inay noola keeno. Midda kale aniga maxaan ka codsani waalidiinta berigii MCA-ga aan ka ahaa faafi. Horta aniga faafi baan MCA ka ahaa faafi ward. Ninkii bilaabanayo wax yar raalli ahaada mamooyinka. Markaan ani MCA ka ahaa naani secondary school ma jirin. Maxaa dhihi Nasir baa isla imaan jirnay. Maxaa u malayn markii Ilyas Barre uu baxay markaas la dhisaan u malayn, if I'm not wrong. Maxaa la yiraahdaa iskuulladan faraha badanna ma jirin. Maanta meel walba iskuul baa yaa ka dhisan. Maxaana niila leeyahay war ilmaha iskuulka keensada waxba niilaga ma rabe. Ma ilmihii baad albaabkaa soo joojin karin, ilaahay baa idinku dhaariye. Sabab ilmaha iskuul aan loo keenin ma jira. Ilmaha tacliintooda ha laga dadaalo, iskuulka ha la keeno, waxba niilagama baahne. MP-gina uu idin garab taagan yahay, keena maxaa la yiraahdaa ilmaha iskuulaadka. Waxaan waa history. Dadka wax qoraan anagoo kale dadka wax qoraan ku jira waan sheegi. Macandhii iskuul muxuu free noqday Salax Yaqub markuu MP ka noqday faafi. Ma maqashin.
mimi nitakuwa naandika hiyo kwa history kwa sababu naandika kitabu sahi o kusabsan arimansi ya sidida buug ban qori haya buugas la wan ku dari doona marka ninka halala shaqeeyo maxaa kaloon ku arkay salaah meesha la yiraado ball 5 ba garanaysin hortidi xagar dheer ba gisaysin iskuulka koowaad oo maxaa laga dhisaa dhagoolaha iyo ilmaha kale oo ma aragtay ku dhashaan maxaa la yiraahdaa lixaadkooda kaamil aan ahayn waa iskuulka disable waa iskuulka koowaad oo faafi laga dhiso waa iskuul muhiim ah maxaa dhe ilmo badan baa iskuulaadka uga joogaan la ajli lixaadkooda kaamil maaha marka mheshimiwa aad iyo aad baad oo u mahadsantay arrintan maanta maxaan ka soo qayb galay anigana historiga inaan ka mid noqdo saalax dhagax dhiggii uu ku sameeyey naani divisional headquarters hadda wixii naani ka bilaa hadda wixii ka bilaawdo naani diyoobay qabi oo waaba division horumar sooma I think arrinta waa arrin aad u wanaagsan mheshimiwa duqo hadday meeshan ka hadla baa jira oo ka hadlay arrinta NHIF I think barore maxaa loo jigareysaa umaray NHIF marka duqa maxaa umarayn kuma jirin dadkii calafka ugu dhacay bal hala raadiyo duqa si gooni ah ha loo arko insha allah salaax iniga wabiga jinkiisa degantii laakiin faafida kale muse ceel baa biyo laga cabaa oo bohol ah muse war baa biyo laga cabaa sooma meesha la yiraahdo dhaashee ayaa kasi faafi sooma garanaysa oo faafi senta biyaha faafi laga cabo waa biyo khareer hataa dhanaan maaha waa khareer boholka soddon sanuu duran yahay laakiin biyihii way kasii darahayaan ninkaas waa ninka biyo ka jiidahayo kambicoos oo yumbis ilaa iyo faafi u wada waa horumar aad weyn war intii wax la haysto intii wax la haysto lagu dhigo iimanana ingina siyaasa kidhokidhogo iyatu xagga aanu dhigno marka mheshimiwa aad baa u mahadsan tahay iimanana yaa 3 mile strip ii maneno ya 3 mile strip na ii mchezo ya godana iyo maneno sisa tutaki kama watu ya Garissa we really don't want that hadda 3 mile strip ka mahala shega ya nimanka ila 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 ispital ki garis van len ini warga mi yuzo gar nafikiri maneno ya boundary ola leya hai mesha san ane lahan jire mahi kuda maate constitution ka usumar ki lemariye ii maneno this issue of the 3 mile strip it is to me is non-existent sisi tumeishi na mandugu zetu kwa jadi hatuna shida na hawa hatujawahi sema hapa ni yao hapa ni kwetu lakini Garissa sisi tunajua anything on this side of the river belongs to Garissa County that one has to come out very clear and naomba mwenzangu ndugu yangu Salaah apeleke amendment kwa bunge akiwa anasema kwa hiyo maneno haitawezekana sababu hatutaki watu wagongane we don't want that sisi tumeishi kutoka zamani na sisi tunajua Garissa anything on this side of the river is ours ila maneno ile ya colonial boundaries hiyo imeenda siku ile tumepata uhuru kwa hivyo ningesema Tana River County na sisi tumeishi kama mandugu for a very very long time we don't want to start something that we don't know mimi personally mimi nimezaliwa baada ya uhuru na sijawahi ona shida yote kati ya jamii hawa wawili tafadhali tunasema hawa jamaa ambao wanataka kuanzisha uhasama wakomeshe hiyo maneno sisi we are brothers we will be coexisting up to whenever God will allow lakini maneno ya kusema hapa ni yetu hapa sio yetu hiyo maneno tunataka ikome na nafikiri DCC pia amesikia maneno sasa kwa ruhusa ya MP wangu Salaah Yaqub regards ban raayna wuxuu sheegtay xafladan aniga iska malihi marka aan dan raaw wax inaan sheego waa in ninki xafladda iska laha guri aan daade maato ninki guriga iska laha inaan suuq ka qaato soma aniga horta maxaa liiraada Mustaf Cabdirashid Ahmed Nur Sambul maamalayn inta meeshan fadhiyo Mustaf inaad garanin baa laga yaabaa laakiin Cabdirashid Ahmed Nur Cabdirashid ninkaan garanaynin waxaan u maleyn regards ma noqon karo Cabdirashid aan dad garan wayso hadaad Ahmed Nur Sambul garanaynin maxaa u maleyn waa wax kale u maleyn marka aniga maxaan ahay MCA ga laga soo doorto Iftiin Ward oo aadana deputy speaker ah kidogo nataka ongea na wazee boss wewe kidogo nataka niona hawa wazee uso yao toa hii kitu toa kuja upande hii aniga marka maxaan ahay MCA ga laga soo doorto Iftiin horana maxaa laga soo doortay Faafi maxaan ahay deputy speaker ga muddo hadda 10 sano waxaan ku dhac jiraa county ga ninka Salaah baan la shaqeynayaa baan idin dhahay marka aniga duqeyd digeedkana meeshan ay joogan google official baan u fidin doonaa
لكن أنا محانا مشرح كرسي جوفنر 2027 كرسي جاس علمي سنة وان قوى خبرة دي سنة وان هيا مهمة دنا محاوى يقف كأنه شقادة قبان كرو إنا شقادة قبان كرانا أمين سنة هاي وعي ترانا وينودا بسانين تلدي دميه مركا إن شاء الله فرصة داسان كبر يا ام بي وحفرة داسكالة آدي آد باو مات سنتين محا إي سوهاري مركا وان كودا مينايا ننكا لي رادو عبد الله ننكا وانين آدي آد وانكسن وانين دقن وانين معالين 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 نمضة معاي قبتا قبرد كدوان شقوين كالة معاد معالين كوا والد المهنة معانتي سيدات ساعدود بانودي من نمانكا معلمين تواندانا نو إلا ليا ساسو مو قدين أنا أمرك نوعي ماذا معانا نيو هذا معالي نهي معالي كلاه وجوه لكن أساقا كا experience بدنا معانا نهي أضاي قعدة نغوه ديك مركا أساقا ما أنتا تشيمن كي عاوضاق MCS كميشا كا معاك كلون أدرني قدقة شقالين تا يرقالها أسنبليك إلا ليان شقان دي الله دونا أيها قران لكن هذا وحبا ما هيا هادينا لكن رناني هندو opportunity أوسيو أنا أحبا كمقام نوغادا قدقة شقالين تا iyo dhaqaalaha assembly-ga waan geeyno asaga noo fadhiya marka nin aad u qiimo badan waaye Kenya-da kale anaga waan ka dhaqan duwanahay nin ba shan sano dooran shaqadiisi oo qabiyad dhig askarta ku kalaad keenay hadana intuu shaqada baranay ba 3 sano 4 sano marka waxaan idin ka codsanay ninka inii loo deymo darnaan ninkaas waxaan u maray ninka hadda yaani hadalkiisa meel walba uu ka socon waayo sidii qadra idin sheegtay markii wax uu dhaxdeena ka dhacana labada nin oo la diro waa aniga asaga marka waa maadsantiin si fiican baad noo soo dhaweysan ilaahay khayr idin siiyo aniga MP gan yaan la socday oo i caasumay asagii MCA giisa laakiin insha Allah waan wada sheekaysan doonaa inaan fursadan qaato oo aan soo dhaweeyo MP geena Salax Yaquub si fi uu dadkiisa ula hadlo programkiisa uu launch gareesto soo dhawaa mheshimiwa karibu karibu mheshimiwa karibu maqlaysin maanta faafi anagu dhan joogno gool dhigta somo gooshana waxa qordhigta marka anagu waxaan ku leenahay mustaf waxaan ku leenahay waan ku maqalle reefaafi hadaan waan ku maqalle kuwa badanna way soo socdaan maqlaysa laakiin soo dhawow markii waqtiga la gaaro laakiin anagu faafi imaado dhanba waan maqleenaa ilaa waqtiga laga gaaro somo laakiin anagu waxaan leenahay safarta waxaan jeclaan lahayn gaabana inuu ka imaado faafi ما شاء الله ها هذا رفافي سمكي رفافي مستحيل نكر رقمي ده رفافي سمساو مركز رفافي أنا جالنا إنه نقول لك وقت يجي لجاره يعني كل هذا لنا إن شاء الله سمساو